Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Ku soo dhawaada musalsalka diintii jacaylka u daariyan. Musalsalkani qaybtiisii afindiga wuxuu sii marayaa 340 xalqadood ama ka badan. Marka halka qaybta standaramana uu marayo 424. Sida awgeedii waxaan isku dayeynaa inaan qaybta afindiga dhaqsi gaarno anagoo qaybta stan drama u maraya aan ka qabanayno. Maalin walbana kanaalkeena Kaamil Drama ayaad kala socon doontaa. Waan ku dadaalinaa inaan maalin walba xalqado soo gelino. Halkii muuqaal oo maalintii aan soo gelinana 10 xalqadood ayaan ku falanqaynaynaa. Tusaale ahaan, maanta muuqaalkani 10 xalqadood ayaan ku falanqaynaynaa anagoo ka bilaabaynay meesha stan drama u marayo. Maalin walbana sidaas ayaan ku wadaynaa. Inta bishan ka dhiman ayaan soo qabanaynaa qaybta uu afindiga marayo. Haddaba musalsalka waxay inoo joogaa Fatiix iyo Jasmiin oo isku soo noqonayaan. Fatiix oo Jasmiina aqbalaya jacaylkeedii isagoo Tejo oo xeeskiisa ay tahay, ayuu haddana Jasmiin xariir la sameynayaa, Tejona waa laga qirinayaa. Haddaba meeshaas ayaan ka qabanaynaa waa meesha deer standaram oo marayo. Fatiix oo fikiraya Jasmiin waxay dhaysaa, maxaad ka fikiraysaan? Wuxuu dhahayaa, waxaan ka fikirayaa adiga dadko dhan farxadooda iyad ka talisaan. Fatiix wuxuu dhahayaa, waxaan ka fikirayaa labadeena inaan markaasi waqti wacan wada qaadano. Kadib Jasmiin ayaa soo wacisa taleefankii, isagana markaasi taleefanka iyuu ka yara fogaan. Isagoo hool yar ku mashquulsan ayaa lambarkii waxaa arkayso Tejo, laakiin magac kaluu ku qoray, magaci Jasmiin kumuusan qorin taleefanka lambarka Jasmiin. Markaasay isleedahay, qofkani yaa waay, taleefankii ayay qabanaysaa. Jasmiin codkii Tejo markay maqasho way daminaysaa. Waxaana leedahay, oo Tejo heerkan ayay gaartamiyaa, heer ee taleefankii Fatiix iyada qabato. Aad bay markaasi u xaroonaysaa Jasmiin. Intaa kadibna Fatiix ayaa soo ordaya Jasmiin oo ay Tejo waxay leedahay, qofkan oo saaxiibkeeda ayaa ku soo wacay yuu yahay. Markaasuu Fatiix wuxuu leeyahay, dhanka shaqada ayaan saaxiibku nahay. Intaa kadibna Fatiix guduhu galaya qofkii ayuu la hadlayo, qofkaasna waa Jasmiin. Waxay leedahay, Tejo see taleefanka iga qabatay? Wuxuu dhahayaa, waan mashquulsanaa. Markaa kadibna isagii iyo Tejo jalata ayaa cunaan jir. Tejo ayaa imaneysa, waxay leedahay, saaxiibka miyaad la hadlaysaan? Codka meesha Jasmiin way ka maqlaysaan. Markaasuu Fatiix si uu Tejo u boojeeyo wuxuu dhahayaa, caawa haddii aan cashi isku raacno maxaad ka qabtaa? Tejo way farxaysaa, waxay leedahay, runtaad miyaa? Haa, sidii ayay ku heshiinayaan. Laakiin Jasmiin ayaa meesha codkii ka maqashay, waxayna ogaatay ninkan inuu gabadhan Tejo ah caawa wadayo. Arrinkaas ayay ka caroonaysaa. Markaan waxay go'aansanaysaa inay ka celiso. Iyadii ayuu la kulmayaa, wuxuu dhahay, ifahan gabadhan waynaga inayn intay naga shakin lahayd. Waxaan rabaa inaan markaasi boojeeyo, caawa cashada waan u kaxaynayaa, waqti yar ayaan la soo qaadanaya, mas-uuliyad ayaa iga saaran. Aniga adina jacaylkiina waxba kama halaabayo. Ay sidaas ogow Jasmiin. Jasmiin oo sidaas ka dhaadhacsiinaya way ogolaanaysaa, laakiin haddana way soo kala fireynaysaa. Markuu kasoo tago guriga imaado, ayay fariin qoraaleed usoo diraysaa. Waxay leedahay, Tejo ma kixayn kartid? Isagana arrinkaasi dhig jalaq uma siinayo. Habeenkii marka la gaaro, ninkii ahaa Fatiix gabadhii Tejo ahayd ayuu maqaayadii keenayaa. Jasmiinna meesha imaaneysa, waxay soo kaxaysatay Amrik. Amrik waxa weeye Fatiix walaalkiisii, kaasi ayay calool jilaacu muujisay. Waxay leedahay, wax badan ayaad i caawisay, markaan anigana waa inaad markaadii aan ku wanaajiyo. Caawa aniyad waa sala soo cashaynayna, muqayd hebel ayaan aadina. Waxay ogtahay muqaydas inuu Fatiix Tejo u waday. Meeshii ayay imaanayaan, Amrik markuu arko Fatiix iyo Tejo meesha ku arko wuu yaabayaa. Lama filan ayay ku noqotay. Jasmiinana miis u dhow miiskoodii ayayba qabsadeen. Miiskii Fatiix iyo Tejo fadhiyeen, miis u dhow ayay ku cunteynayeen Jasmiin iyo Amrik. Halkii ayay afartoodii isku arkayeen. Haddaba Fatiix aad buu u caroonayaa waxa Jasmiin ay sameynayso. Jasmiin waa cudurdaaranaysaa, waxay leedahay, suuligan aadaya. Ninkii Fatiix isagana wuu cudurdaaranaya, wuxuu leeyahay, suuligan rabaa. Intuu bakeeri wax isku dadadii biian, markuu gudaha usoo galo ayuu suuligii agtiisii ku qabanaya gabadhii Jasmiin ahayd. Wuxuu leeyahay, miyaad waalatay? Mana baxraynaysaan? Oo qorsheyna miyaad fashilaysaan? Maxaad halkan u imaatay? Maxaad Amriik usoo kaxaysatay? Wuxuu isku daraya maseer iyo care iyo xanaaq iyo wax walba isku daraya. Isagoo xitaa markaasi walaalkiisii Amriik inay soo raacday,
oo markaasi kama seeray waxa la idaa amray go saaxiibkiigu uu yeebii sida san u soo kaxistay waxaan ogaa inaad adiga halkan keenaysid gabadha anigana waxaan ku dhahay soo wad intajo laakiin wad soo wadi soo ma ahan haddaba labadoodii meesha ayay ku murmayeen wuxuu leeyahay meeshan dhaqso isaga tag dhaqso intaysan wax walba halaabin nimo haweeneyda la dhaha ayaa meesha soo maraysa waxay is leedahay meeshan tejo haddii joogto fatiixna uu jooga fatiix ayay baadi goobaysaan suuligii ayay fatiix ku arkaysaan markaas leedahay fatiix maxaad inta ka sameynaysaa wuxuu dhahay suuligan soo eeday jasmiin way dhoomanaysaan nimo meeshay kasoo tagaysaan nimo way soo dhexgalaysaa cashadii kulligood meeshay ku wada cunteenayaan iyadoo markaasi nimo ay dhibsanayso in jasmiina meesha ay joogto jasmiinan nimona waxay u malaynaysaan inay jasmiin isgaadgaad ku hayso fatiix walaalkiisii amrig haddaba waxaa dhacayso in jasmiin carootay maalinkii kaleeta ayuu raalli garaynayaa ninkii fatiixaha jasmiina ayuu raalli garaynayaa wuxuu dhahay waxay xali dhacwan ku xumahay waxay leedahay anii adigu waynaan isla soo qadaynaa waqti wacna aan wada qaadanaa shaqadii ayay joogtaa dhinaca kaleeta gabadhii tejo ahayd tejo iyadoo shaqaynayso waxay ogaanaysaa mashruucii uu fatiix ku guda jiray inuu ku guuleystay qeybta xisaabinta ayay fadhiday waxay xisaabinaysay ganacsiga waxay faa'iida soo gelay waxay khasaaro baxay amrigna wuu la joogay xilligaasna fatiix wuu maqnaa yasmiin ayuu waqti wacan la qaadanayay haddaba gabadhii tejo ahayd waxay ogaanaysaa inuu qandaraasiyo ku guuleystay fatiix faa'iido badanna ay shirkadda soo gashay waxay leedahay arrinkan awgeed waa inaan farxad dabaldeg ah aan qoys ahaan u samaysanaa laakiin fatiixiyaan loo sheegin waxaan doonayaa inaan lama filan uga dhigo markaasi qoysku dhan way heshiinayaan oo waxay markaasi go-aansanayaan in xaflad lama filaan ah la dhigo taasoo fatiix iyo guushii uu gaaray loogu dabaaldegayo goobtii xafladda lagu dhigi lahaa waa la qorsheeyey isla goobtaasina waxaa ku ballameen fatiix iyo jasmiina waxayna rabaan inay halkaas iyagana waqti wacan ku qaataan maalinkaasi ku wada qadeeyaan jaceylkooda iyo afaarahooda kaga sheekaystaan laakiin fatiix iyo jasmiina midna ma oga meeshan inay xaflad ka dhici rabto qoyskani isugu imaan rabaan halkii markii la wada imaado qoyskii meesha ayay wada imaanayaan tejo waxay ogtahay inuu fatiix meesha usoo socdo qoyskii meesha ku diyaarisay xafladii way diyaarisay oo la kala dhuntay fatiix gaarigii ayuu kasoo degayaan jasmiina waxay leeday gaarigan wax ku iloobay sii soco albaabka sii for goobtii ayuu galayaa fatiix qoyskii oo dhan oo tejo ay hogaaminaysa ayaa meeshii kaga soo baxayaan lama filan ayaa looga dhigayaa fatiix isagoo naxsan ayuu nin faraxsan iska dhigayaa sidoo kaleetana jasmiina waxay ogaanaysaa in qoyskii meesha ku jiraan markaa saaciil qabanayo qoyskii oo dhanna waxay dhahayaan waan ku markaasi ku bishaaraynaynaa in mashruucidii aada ku guuleysatay sidoo kaleetana guushaas aan gaarnay faa'iido badan ina soo gashay halkii ayay ku wada sheekaysanayaan halkii iyadoo xafladda ka dhacayso jasmiina waxay go-aansanaysaa inay gudaha gasho marka hore waxay is leedahay iska bax laakiin markii dambe waxay is dhahaysaa mar walba aniga intaan carooda unbaa miyaan baxayaa may tejo miya farxayso mar walba may waa inaan markan aniga gudaha galaa aan xaqiiga dhacsada jasmiina gudahii soo galaysaa markay gudaha soo gasho dadkii o dhan ay wada arkaan aada baa loo wada naxaya waxaa laleeyahay maxay halkan ka samaynaysa tolo halkii ayay aflageeda lagu bilaabaya gabdhii jasmiina ahayd waxay aflageedaynayaan fatiix hooyadiisii aabbiyeysay waxaana laleeyay miya xishoonaysad miyaan maxaa halkan kasoo doontay wiilkeena ayaad noloshiisii qalbigiisii ku ciyaartay maxaad halkan u imaatay kolley walaasha ayaad halkan u imaatay miyaan amriika ayaa la hadlayo wuxuu dhahay jasmiina maxaa inta ku keenay waxay leedahay hooyo ayay ii sheegtay inay halkan xaflad ka dhaceyso sidaasaan usoo baxay anigana waxaan qabtaa waayo gurigan ku caajisay waxaan isdhahay xaflada isaga madax degso markaasoo amriik hoosay ugu sheegtay amriik ayaa kor u hadlay isagoo qoyskii dhan la hadlay wuxuu leeyahay jasmiina anigaa casuumay haddaba gabadha jasmiina waxay fiirinaysaa fatiix waxay ka sugaysaa inuu difaaco laakiin qoyskii oo dhan way aflagaadiinayeen marka laga reebo fatiix iyo weliba tejo iyo amrig markaasoo fatiix hadlaya aabbiis la hadlaya wuxuu leeyay aabba u kaadi gabadhan intaas ka joogto hadday iyadii xishoon weysay xishoo daray halkan u imaatay haska joogto anigay guurkayga burburisay oo ii xumaysay haddana mar kaleeto ayuu haddana guurkeedii ka burburi rabay oo ninkii jiibay ahaa ayay isdoonayeen ayay haddana kala tageen marka waa gabar muraal dilacsani
xafladan inay isaga maskax degsatay rabtaa iska joogtay iska dhaafa jasmiin hadalkaas ayay aad u gubay intay ooysa ayay dibadda u bixisaa tejo naftirkeeda way ooynaysaa sababtoo ah walaasheed inay xanuunsatay dareentay way kasoo dabagalaysaa jasmiin waxay u malaynaysaa qofka kasoo dabagalay inuu fatiix yahay waxay leedahay hadalkaada uma beeni isii daa iga fuq laakiin markay soo jeysato waxay arkaysaa inay tejo walaasheed tahay tejo waxay ilinta ka tirtiraysaa jasmiina waxay leedahay walaasheedii aad baan u damqaday laakiin waxbu waan kuu qaban waa intaan gudaha ku jirnay ooyo dadkan xaq bay u leeyihiin way ka argoosanooyeen marka waxay aad ku samaysay ayay ogyihiin ee adiga maxaa halkan ku keenay jasmiina waxay leedahay gurigan ku caajisay saasaan u imaaday waxay leedahay wax fiican ayaad samaysay laakiin dadkan waa dad kuu caraysan waana ujeeda siday kuula dhaqmayaan orod halkan isaga tagaba walaashiidiyii sidaas ayay dhaysaan jasmiina waxay leedahay orod adigana gudaha gal aniga dartiidii ayaan lagugu qaylinin hadhow oo walaasheed ayay dibadda kula sheekaysanay siyaa lagu dhihin orod sacay leedahay haddaba ninkii fatiix ahaa madaxuu qabsanaya waxaad mooda inuu xanuun dareemayo oo kaleeto markaasu wuxuu go-aansanaya inuu gabadhan raali karayo taleefoonkii ayuu u diraya kama qabanayso fariin qoraleed ayuu u diraya wuxuu leeyay ifaham inaan sidaas sameeyo waan ku qasbanaa si aan la iga shakanin haddii aan ku difaaci lahaa wax walba way halaabi lahayn ay adigii iyo cefi intaysa joogta aan kulannay waxay leedahay beri ayaan kulmaynaa meeshii aan ku kulmi jirnay sidii ayay ku heshiyeen dhinaca kale tetejo waxaa loo keenayaa wiil yar wiil kandi lagu magacaabo tejo sidoo kaleeto waxay la kulmaysaa waxay si lama filaan kula kulmaysaa simran simran waxaa weeye fatiixa walaashiisii wiilkii yaraa loo keenay tejo iskuulka loogu keenay waxay dhihisaa wiilkan hooydiisa aaway wiilkii ayay weydiinaysaa waxay leedahay gurigiina igey hooyada aan kuu geeyay halis baad ku jirtaa wiilkii ayay soo kaxaynaysaan gurigoodii ayay keenaysaan hooydiisna waa simran halkiis ayay tejo iyo simran ku wada kulmayaan markaasi hab siinaysaa tejo simran waxay leedahay intaanuusan intay jirtay simran markii ugu horreysay ee tejo aragta ma ahan waayo horey u aragtay waxayna ogeyd tejo in markaasi uu walaalkeed fatiix guursaday aad bayna labadooda xiriirkooda isugu faraxsanayd haddaba simran meeshan ayay degan tahay wiilkana iida dhashay qisadeeda ayay tejo uga sheekeynaysaa waxay leedahay aniga guriga waxaan u imaan waayey dhibkaas ayaa jiray markii aan kanada aaday uur ayaa iigu soo baxay ninkii aan rabayna wuu iqiyaanay sidaa oogeed uurka markuu igu soo baxay guriga food waan soo saari waayey waayo ah ba sharafkiisa iyo wax walba ka jecel yahay si uu sharafkiisa u ilaaliyana aniga marxaladay in dhibkan ku jiro igama aqbaleen uuna yacarin lahaa ama sharafkiisii ayo dhulka lala geli lahaa anigna waxaasoo dhan in si aan uga hortago ayaan guriga u imaan waayey kanadan tegay kanadan isaga noolaa laakiin ninkii ayaa haddana halkaas igu imaaday oo idhibay kadibna indii ayaan usoo wareegsaday halkan ayaan soo degay cunugaygana halkan ayaan ku korsanayay sidaasi waxuu jiraan tejo tejo waxay leedahay maxaad mar hore usoo bixi weysay haddii aad mar hore aad inaa isku kii sheegi lahayd aniga garab ayaan ku siin lahaa qoyskaadan way ku cafinayaan walaalka fatiix maxaad wax walba ugu sheegi weysay isagaa xalin lahaa waxay leedahay uma sheegi karay walaalkii waayo ima caawin kariyo marka meeshan igu dhaaf balan iga qaad inaadan adigana aadan markaasi cidina u sheegaynin tejo balan ayay qaadaysaa laakiin waxay go-aansanaysaa inay fatiix runta u sheegto fatiix isagana waxaa cadaadis ku haysay jasmiina waxaa dhihaysay inaad walaashay tejo runta u sheegtaa anii adigana aan isjecelnahay iyadana aad markaasi iska fasaxdid alaan kadib walaashii been uma sheegi karno xiriirkeena waa inaad shaacaysaan wuu ka diiday laakiin way ku qasbaysay ugu dambeyn wuu ku ogolaaday haddaba waxaa isku imaanaya tejo iyo fatiix tejona waxay doonaysaa inay fatiix wax u sheegto fatiix isagana wuxuu qorsheynay inuu gabadhan wax u sheego markaasu waxay kasoo carfinaysaa barfoon oo barfoonkii jasmiina ayaa dharkiisii kasoo carfaya maadaama uu gabadha isku dhadhajinayay hab ayay isisiinayan sidaasoo barfoonkeedii uu usoo raacay waxay leedahay barfoonka dumarka ayaa kaasoo carfaya wuxuu dhahaya haa barfoonka dumarka ayaa iga soo carfaayo anigana naag kaleeto ayaan xiriir la leeyahay hadeer ma faraxsan tahay tejo way yaabaysa way oynaysaa waxay leedahay maxaa sidaas igu la hadlaysaa aniga su-aal caadi ayaan ku weydiiyey labadoodii sidaas ayuu markaasi ninkii fatiixaha ku carooday dhinac kaleeto waxaa dhacayso in jasmiina aysan sidaas ku harinay ay markaan waxay ogaatay arin kaleeto inay qoyska qaban qaabinayaan fatiix hooydiisii abiis waxay ku dhawaaqeen in fatiix iyo tejo israacaan misena isku raacaan hotel caan ah oo qarash badan uu ka baxo soo dalxaysaan maadaama fatiix uu ganacsigiisi ku guuleystay faa-iido badan uu helay
أرنكس أوجد حيس كيس إنه لسود بلدقو أو وقت لسوق تال هبين يدي بدو صوصي حذان أي الله قتل قلي أرنكي جسمين وي أوغانيسان وحنكو أنسانيسا إني أرنكس كهر تكتو هدبا فتيح حولي هي ستين كو قنعي جسمين طلو وحب الله من أيامرك جسمين وحليه قلبت أن وذا هذلنا أرين مهم أيان كوشي قربان وحلي ذا عاو هدان وذا هذلنا كورن اللي وحيبت عاو إنو سنكوريكي سجوغين إنو قودة تيجوك حيناي ميل هوتيل آنا إيه هبين كاسي صوت سي حناين كاسي سو أشي سوي دي سمركا وحب داي عاو ميل كلان أسوع ذا ساحبكي أيان لبلان سنين قويسكنا أرين هول أي إيدير سرين إيدير سنين مركز ذا أوغي دي قلبت أين وذا كل مينا وحلي ذا ويوان أغلهي ميل هبلهي إيغو إمو وحني ديك اللي ذهي بين بد إيشيغ سفتيحو ولا شي تجو يدعاو وقت اللي قادن سسوما أهن لكن سيداد وقت كل قادن لهيد أيال الربا تجو نفتر قيدي فتيح قلب نمي لسي هذا شي وحد يدعاو سوما بحينو سيدا هو إذا أباها إيغو أمين وحب ناي هاوان بحينا لحظة مقرب نيمة قرغان إيمانية هذيك إساسي دياري تيجو أد بأفرح سنتهي وإس دياري سيها بينكاسي وحني نيستي هني عاو وقتي وعن لقاذني سو فتيح وحني تري أذيك فتيح مركان واد إسفهمتين حرير كين وصيب بلارانايا وإس دياري سي قبني قرغة أيا إيهاوينكي أيا إيغان قرب كسينا ينتيجو إني إس ديارين تيجو لحظة مقرب نيمة أيا لقاري نكي فتيح آوي ويسي ninkii fatiix aha isagana wuxuu galab toodan baahdi goobay jismiina oo taleefankii ka dansatay meeshii ku balmisay uu ka way uu walwalay wuxuu leeyahay halkii aad tolo gabadhan taleefankii gama qabaneeso taleefankii mar uu dansay mar uu daran yahay fariin qoray leedahay dadan u diran igum soo jawaabisay tolo maxaa qaldan had buu aroonay inta kadib waxaa dhacayso in markaasi gabadhii ahayd tejo qoyskii waxay dhahayaan fatiix maxaa ku dhacay tejo qoyskii been ayay u sheegaysan laakiin hoos xanuun bay ka dareemaysa kalgid ayay ooynaysa waxna leedahay tejo maxaa ku fatiixo maxaa ku dhacay intii aaday taleefankii ayay u direysa kama qabanay oo ninkii fatiixa intuu isheen kari way aadna u walwalay jismiin inay wax ku dhacin ayuu ka walwalay marba ku ansanay inuu tejo wax walba u sheego haddana ugu dambeyn gurigii jismiina ayuu aaday waalidkiid ayuu la kulmay waxa dhahay maxaad halkan ka sameeyaysa wuxuu dhahayaan tejo ayay hadiid igu soo dhiibtay jismiina anigana inta maray sidaasan idin soo fiirinay waxa dhahay jismiina maanta dhanba gurigami imaanin xilli hore ayay baxday ilaa haddana ma isan soo noqonin arkaas uu dhahay daba dharkan ayana wada waa dharkii tejo ay xirin lahayd bixitaankooda oo gaarigiisii lagu iloobay dharkii ayuu u dhiibayaa qoyskii jismiina uuna soo baxaya isagoo aad u walwalsan markana wuxuu go'aansaday inuu guriga iska soo aado saddexdii ama sagaalkii habeenimo sagaalkii fiidnimo ayaa la marayaa gabadhii ahayd tejo way iska saaxatay sidii u sugaysay ninkan meele isku raacan iska dhaafay xilli dambo imaaday way iska saaxatay fatiix oo guriga soo galay raba guriga hortiisii ganjeelka wuxuu ku arkaya jasmiina oo joogto intuu ku ordo habsiinay wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay maanta dhan intay jirtam intaad joogtay xillida waan ogaa meel walba inaad iga baadi goobaysid sida awgeed gurigan inaadan iga baadi goobayn oo gurigeeda aadan igu tuhmaynin ayaan ogaa sidaasaan inta kugu sugayay wuxuu dhahay maxaa sidan oo dhan u sameynaysay xillida waxaan rabay inaan kala ogeedo inaad aniga ibaadi goobaysid inaad xaaskada tejo ka xisanaysid oo dalxiiskii aad aadaysan hooyo wax walba taleefanka ayaan ka maqlay wax walbana waan ogahay inaad markaasi aad wadaysid tejo laba marka adigan ku kala baaray wuxuu dhahay intaan oo dhan miyaad baaritaan igu samaynaysaan maxay tahay sidan anigana waan walwalsana waana ka naxsana inay wax kugu dhacayn adiga miyaad waalan tahay waxay leedahay waan ogaa aniga la-aanteeda inaan noolaan karin waayo aniga imtixaankan horan kaaga qaada dirna tijaabadii labadood ku baastay ood ku guuleysatay sida awgeed marnaba ha ku fikirin bay leedahay inaad meel u raacdid tejo ood adi iyada hal qol wada seexataan intaas kadibna gabadhii wuxuu dhahayaa wax isma jiraan tejona aniga runta u sheegi doona adigana sidanoo kaleeta mar danba ha ku dhaqmin way ismacsalaameynayaan waxaynu ku ballamayaan inay beri kulmaan ninkii ahaa fatiix guduhu soo galaya tejo way la hadlaysaa waxay leedahay maxaa kugu dhacay uu iidu hurdo marka hor arkay laakiin way soo kacaysaa markaasuu dejinayaan habeenkii sida iyo lagu seexanayo laakiin si tejo way shakinaysaa subaxdii marka la geero fatiix oo madaxa loo sameynayo ay been buu sheegortay habeenkii wuxuu dhahay saaxiibkii iyo shalgalay oo nakiil lagu magacaabo nakiilkaasa ayaan isbitaal la joogay amrig wuxuu leeyahay saaxiibada dhan waan aqaanaya ninkan yaawa shalka galay fatiix wuu caroonaya wuu baxaya tejo xilidalkeed u socotaa wuxuu leeyahay shaqadii ayaan aadayeen amrig arrinkaas ayuu maqlay wuu soo dabagalay marka
halkaasna waxa ku balansanayeen Jasmina iyo Fatiix. Fatiix wadadii ayuu joojinayeen. Jasmina waxay arkaysaa Fatiix in la daba socdo, Amerika uu daba socdo, Amerikana wuxuu dhahay ninkan shaqadii ayaan u socda buu dhahay, muxuu halkan u joojiyey? Kullihii qof buu la kulmay, qofkaas waa inaan ogeeden. Hadaba waxa dhicisay Jasmina in Fatiix inuu baxar ku jiro inay ogaatay, kadibna Amerika ayaa wixiisa waxa leedahay gidaasheed ayaan joogaa, ma ii jeedaan kollejkii ama jaamacadii ayaan u socday. Markaas intan kugu arkay hor iisi dhawey sidii ayuu ku dhoweynayay. Markaasi telefoonka kula hadlaysaan ninkii ahaa Fatiix, waxayna Amrik iskaga dhigaysaa inay qof kale la hadlayso. Markaas Fatiix wuxuu ogaanayaa in Jasmina la raacay oo uu waday Amrik. Haddana markii dambay kulmayeen, markii jaamacadda la tago, meel dhuumasho oo gooni ayuu ku kulmayeen. Markaasuu dhahaya Fatiix, Jasmina maanta waad i badbaadisay, Amrik wuuna arki lahaan, waxay leedahay mar walba aniga kuu joogi, laakiin sheekadan ilaa intii ayad qarinaysaan waa inaad runta sheegtaan. Wuxuu dhahaya waan baxayaan, waxay isugaysa Tejo, waxay leedahay meel ma aadaysid, Tejo waa inay markan kaa qorsataa. Midda kaleetan way ku fahmi kartaa inaad mashquul tahay, taleefankiis intii qadii dhulka ku jabinaysaa, waxay leedahay anigad ila joogaysaan. Isagana ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa inuu iyada la joogo. Markaasi sheerkiisii waxay ku arkaysay ranji ku daatay, madaxii ayaa maanta loo hagaajinayay, kalar ayaa ku daatay. Markaasi Roseto umalaynaysaa, waxay leedahay xalay si aad Tejo u qanciso u maslaxayso, adii iyadoo isku soo dhawaateen soo maahan. Wuxuu dhahay waxas ma jiraan masiirka jooji, shakiga hayga shakinin, anigii Tejo waxba nagama dhexay. Tejo goobtii shaqadii ku sugisay ninkii Fatiix ahaa aad bay u murugoonaysaa, maalmahan inuu telefoonka qabanaynin, markuu ballamiyeen goobta ballantay ay ku ballamaan aysan markaas uusan imaanin. Iyadoo caraysan ay iska soo baxaysa guriga, markay imaato ayuu haddana isagayna imaanaya xilli dambe gurigii. Markaasi sheerkiisii ku arkaysaa dhibicdii kalarka ahaa ama midabkii, haddana iyadina waxay u malaynaysaa Roseetadii, waxay leedahay muxuu yahay waxan? Markaasuu dhahaya daylin kuu sheegay waan midab ay rinji igu daatay, waxay leedahay goormeed ii sheegtay? Wuxuu dhahay shakigan adiga shakisanta iga jooji, waayo labadii gabdho isku qalday. Jasmina hadday weydiisay wuxuu u malay Tejo inay mar labaad weydiinayso. Markaasuu dhahay dad aniga iga shakisan tahay, Amrik weydii, Amrik ayaa meesha joogay, Amrik ayaa meesha soo maray. Wuxuu dhahay dumashi waaroon waa rinji ku daatay. Markaasi Tejo caroonaysa idoo inaysa gudaha galaysa, waxaana leedahay ani adiga khilaafkeena maxaa soo dhexgeliyey walaalka Amrik? Maxay Amrik usoo dhexgelinaysaan? Haddaba waxaa meeshaas ayuu muran oga bilaabanayaa labadoodii. Waa ninkan ah Fatiix iyo waliba gabadhii Tejo ahayd aad bayna u murmayn, waxa lida maalmahan dambay aad bad uga soo dartay, waadna markan kasii daraysaan sidan inaad u dhaqantid kama filaynin. Wuxuu dhahay qaylo badan uma baahni, habeenkaas way isku qayliyeen. Subaxdii marka la gaaro, Fatiix wuxuu la kulmayaa Jasmina, isagoo Jasmina la jooga ayaa madax wareer ku dhacayo, kadibna wuu suuxayaa. Kadibna iyadoo Jasmina yaaban inay Tejo wacday in kaleeto, ayay Nimo arkaysaa oo habeenaydii guriga qoyska ka tirsanayd oo gaari u sidata. Markaas ayay leedahay Nimo, Fatiix ayaa meeshan ku soo xikaalay ilaqad. Nimo waxay leedahay maxaa adigii Fatiix isku keenkeenay? Fatiix ayaa la kaxaynayaa, isbitaalkii ayaa la geynayaa. Gabadhii Tejo ahaydna xilligaas waxay la joogtay Simran oo ay booqasho ugu tagtay, sababtoo booqasho kaleetana ma ahani, wiilkii Kandi ahaa ayaa nin soo dafay oo soo afduubtay. Tejona iyadoo walwalsan ayay Simran arrinkaas u sheegaysay, laakiin wiilkii nin baaba guriga keeno oo buusigii ayaa guriga keenay. Buusina waa qof Fatiix saaxiibkiisii weeye, kaasoo Simran ay isjecel yihiin. Waxaanu dhahayaa arrinkan waxaa intaanu dhan u qarinay, Fatiix inuu igu xumaada ayaan diiday. Tejo adiga maadaama jacaylka aniga Simran naga dhexay aad ogaatay, oo inaadan cidna u sheegin. Tejo way ogolaanaysaa, laakiin waxaa leedahay idinka jacaylkiin inaad qarisaan ma waficneyn, laakiin mar haddii aad go'aansateen sidaas waan iska aamusnaanayaa. Tejo isbitaalka ii imaanaysaa, Fatiix waxaa leeyahay dhiiggiisa ayaa hoos u dhacay, sida awgeed ayuu u wareeray, dhiig la-aan ayaa hayso. Markana Jasmina ayaa la weydiinayaa iyadii Fatiix waxay isla sameynayeen. Jasmina waxay leedahay anigoo casharadii iska diyaarsanay ayuu Fatiix meesha soo maray, gaarigiisi ayuu watay oo ireel gareynaya, wax kaleeta ma jiraan. Sida awgeed meesha ayuu ku sooxay, kadibna Nimo ayaa meesha imaatay oo iyada ayaa isbitaalka ilaalkan ila keentay. Markaasi Tejo waxay go'aansanaysaa in arrinkan cidina aan loo sheegin. Haddaba gurigii marka la imaado, Fatiix waxaa leeyahay cunto la-aanayo mar walba kugu dhacday, haddii kadib waa inaad cuntada si waqtigeeda aad cuntaan. Tejo waa lagala dardaarmaya arrinkaasi.
markana waxay ka fikiraysaa mafatiix mar walba guriga la jooga iyo markii shaqada la jooga shaqada ayay ugu imaaneysaa oo xilliyada cunto ma cuntay weli muusan inuusan weli quraacan ayay fahmaysaa markaasay ku qaylinaysaa isaguna ku qaylinaya labadooda markay isku qayliyaan kadib guriga ayay haddana lasugu imaanaya haddana mar kale taa lasugu qaylinaya markaasuu wuxuu dhahay adiga mar walbood igu qaylisaan sida awgeedii waanba iska baxayaa buu leeyay halkan waan ka tagaya si aan wejigaada mar dambe u arkin markaasay iidana waxay leedahay haddiiba aad wejigayga sidaas u nacday ku duceyso in maanta kadib uusan wejigayga ku hor imaanin sidaas ku duceysay leedahay haddaba fatiix iyo tejo way isdagaaleen maadaama iyada iyo maalmahan dabiicad xun ay ku aragtay isagana weli sirtii ayuu qarinayaan jismiin dhinacay ka cadaadinaysaan 10 xalqadood ayayna falanqaynay wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.